بسم الله الرحمن الرحيم. كنت هو عن وناكسن داود يالله يسيال ملك سوى جوبتان لما انتين كسو دوادة برامش كا كل كا تضباط كا وحلقا نو كلا تضباط وربات كلا سعوتان تلفشن كا قنا كا سوماليا يسيدو كلا ريدي مكتوش عود كا جمهوري دا سوماليا وعين كو فرقينا برنامج كينا عما نو وحد الله ندكا مدد عدوي كا ووين اي دل كا تاقان ونباهن ان لغا هلوفا فاهن مهيمة تضباط كان دو وحان وحد لنا برنامج كينا كل كا تضباط كا hannaanka doorashooyinka Soomaaliya ee sida xilligan ay ku socdaan hawlaha kala duwan ee la doonayo in dalka lagu gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah waxana barnaamijka toddobaadkan marti igu ah oo la joogta gudoomiyaha gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Ibrahim Xaliim Yari markii hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha kusoo dhawaa barnaamijka kulanka toddobaadka bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum een waa dhawahay waana kumaad kale mahadcelinaa runtii aad baa maasanta gudoomiyaha waqtigaaga inta barnaamijkeena uu socdo ee telefishinka qaranka ee sidoo kale reeday muqdisho aad naga dhigaysanaysaan daawadayaasha waxay naga soo xiriiri karaan taleefannada ay ka arki karaan shaashada iyaga oo gudoomiyaha su'aalo iyo talooyin la soo wadaagi doona hadii Ilaahay idmo barnaamijkeena ayaan toos u galeynaa markana mar kale gudoomiyaha ku mahadcelinaya ee waxaan rabaa marka horena ku bilowno ee waxa wadaan wada tashiyo goolada ee dalka meelo badan oo kamid ah aad ka sameynaysaan gudiga madax bannaan ee doorashooyinka maxaa lagu macneyn karaa wada tashidaas maxay sii yihiin ujeedada wada tashida u sameynaysaan bismillaahi raxmaani raxiim marka ugu horeysa dastuurka qaranku wuxuu qorayaa 4 sano kadib in doorasho hal qof hal cod ah la qabto mana aha markii ugu horeysa ay soo bilaabatay ilaa iyo carta markii la qabtay isugu yimid oo dowlad soomaaliyeed lagu dhisay ay bilaabatay oo la leeyahay 4 sano kadib waxaan qabsanaynaa doorasho qof iyo cod ah waxay soo jiitantay ilaa 2016 oo intii dowladood ee kala gedisneed ee isu timid uma suuragelin inay doorashadii dastuurka ku dhignaa ama axdii qaranka ku dhignaa ama ballantii ay wada galeen ahaa in ay suuragasho waxyaabaha keenayan wuxuu eedo waxyaabo badan oo hakinaayay oo in doorashadaas la qabta suuragelinaya wixii ku horreeyay in aan la sameynin arrimihii ka horreeya oo dhan waxaa la soo gaaray heer marka arrimihii ay soo dhadhawaadeen marba meel la soo gaaray dowladba meel ay soo gaarsiinaysay hadda waxaa la yimid in oo qeybihii ugu xoogga badnaa oo ka mid ahaa in doorasho la sameeyey in wax laga sameeyey oo sida in guddiga doorashada la sameeyey sharciga guddiga doorashada in la sameeyey sharciga xisbiyada in la sameeyey arrimahaasi waxay sahlayaan oo loo sii durka in doorashadii la suurageliyo haddii Ilaahay idmo shirarkii qaran ee dhacay ee waaweynaa ama dalka ka dhacay ama dibadda ka dhacayna dowladda xaddi jirta waxaa lagu go-aansaday in 2020-ka doorashadii la qabto doorasho hal qof ah hal cod ah in la qabto ay wada go-aansadeen wada tashidaan marka waxay ka dambeeyaan doorashadaas la go-aansaday in la qabto see loo qaban karaa see lagu gaari karaa yaqa xaggee loo mari karaa arrimahaas oo lagama tashanaayo mala qabanaa waxaa laga tashanaa habka loo qaban karo iyo sida ay u suurageli karto November sanadkii hore horaantiisii markay isugu yimaadeen xamar madaxdii qaranka waxay go-aamiyeen si aan u fahmno doorashadaas ba sida loo qaban karo ciladaha ka jira dhibaatooyinka ka jira sina uga gudbi karna si aan u fahmno gudiga doorashada waa inuu 3 bilood oo wada tashi ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee lasoo sameeyaan si markaas loogu dhaqaaqo habkii doorashada loogu sii gudbi lahaa wada tashigaas anaga waxaan u bixinay aan tashanno iskuna tashanno aan u bixinay waxaan qorsheynay 24 deegaan oo degmo oo ka tirsan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir afar iyo labaatan waxaan ka sameynaynaa istiidyada dowlad goboleedyadan ka sameynaynaa oo dowlad goboleedkiiba ilaa 3-4 degmo inaan ka tagno xamarna aan 4 degmo ka tagno ayagana aan kala tashano dadkeeda 4 qaybood intaan u qaybino iyo dibadda nafteeda inaan tagno oo magaca meelaha waaweyn oo Soomaalidu ay u badan tahay sida North America, Minnesota ama Canada oo kaleeto Nairobi, England, London oo kale, Sweden meelahaas ummadda ay u badan tahay inaan tagno maxaa yeelay Soomaalida meeshaas joogto
أيضاً وحق باهن هاي تلذودي يولي لك قيب قلكي دورش السداء وقيب قل الحال مركوذ تشيغ كاسوك سابسيني هذا ما صدق دقي ماي هاي أنا وكل أبن هنا سؤالها ولي قيب كمدا أنا إيه سؤالها دور شوينك دوان وحش على سي إن لقبان دور كراسة كهرسن ولا أخلك برمانك دور مي أيا لقبان دور دور شدا كراسة كراسة وابا بلعنا قبل شدودي مدوى ونصوص ورجل الحمد لله وكرسي هيرشاويل دجان دور شريس اوها سدح كالانو هرتي ايجن وحارونا بشام فبرايو انت سند مان هرانتي دم انا اسكسو جب جبن هدي اي نصو رجشو هرمها نو مسابحي كالهدي نو فضو هذا كراس وعمل كراس وسدح سدح وكرسي دجان دور شريس اويها جبلان كرسي كرو ديغان دور شديس ويها قل مدك يي كرسي و ديغان دور شديس ونو قراي حمر لكي بيلاه سومالي لعنى إليهيم وايا كرسي ديغان دور شو إلو خب تهر شغالة عبد الله محمد علي السنبلوش وكم إذا حدد كي مرشحين تاو ترتمعي كو ديغا يو قاد وجيدي وكو كو إيدين هاي إن فرقلين دور شو إلو سميين هيدا اسمعوك جوابي سان والله إن قف كستو هرتا ترتم هدي لقالو قفنا وقوليستا قفنا وعلاق قوليستا كوحنا وقوليستا كوحنا وعلاق قوليستا مركزتا إد قول درادة أي راعدو إد واتر سادان وحيسك عادي أو نيجر وبين عادي كيسك عبورن لكن أناك وحان مدي وحانا مدح بنان وحانا لقو إيدي فرقلين دولد شرعيقينا بديدة هاي إنان دولد نسو فرقليسا واك مدح بنان هاي سيد أولعين أمد درن أو صومالية وجيدي مركان دور شد سمين إن حد كورواتان كوشي وحيا غفوذ ذي أجر إلا وحس فوذ ذي عن هلنا المقابن كارنو كواسو إيكم ديهين أبوه الرئيان بقى لقاليه لغو قابن لها لقالها سأروندي عن بجتك ودي وكجرن وحكا بحسن إيه هدي وحي اسم بجتك وكجرن وفاهم كارتا لبعت ذا إلا ذا يسيد الوهلا إليسا أيضاً سهلين، لكن سيد أوقفني أنا وحن سكدين وحن رجك لأنها لا بكون إلا وقتك إن عند دور شقابنا مرك إن أمد دورنا ونوجد امتحانا كجرنا امتحان كي مرك إن عن ملسك أو جسوهرنا سكدين ما لنا جسورة جليسه وحنا إن عن أمد سو ماريا تقن إنه إنه لو برتان برنا كراستان سيد عدالة إيه حق صورة عنها إنه وارك وأنا وحنا لنا مش وسريس إنن كجارني، إن دتكون وعود الدعوناين، إن مشرحين تون إسلام ركي وعود هذا، إن كونوا مع ولالكيس إن عبد الله هو هذا، سيدا أول عدد دور شدوم كهذا، سيدا وهذا دور شعات وحق أهرنتي. واي، دور شدي ذلك كده على لبكون يا تدب لبكون تدبي طانكي دولة هذا جت لبوس ودورت. وحال إربحان لوغا ديجي أما دورشة دا ساهد دورشة دادبان أيا ليراد ماركا هاد دورشة دا قفي عطمي إربحان واه أو الرابطال كين لغارسي لابكون لابكون إلواتان كمسا إربحان كالي ولغا فكر عين لو بحي أيا جا ولا إربحان ويجراوان لسميي دورشة دا أفكا قلاد هدي لفيري وحال أقول لها باي إلكشن هذا أنا كان محاوس واستعمالنا بوحين تكرسي البنانة هذا أنا كل لسك بوحين تكرسي البنانة هذا أساساً واستعمالها هذا هو حاجة استعمالنا نظام كلو استعماله أو لو مراهنا وحوى النظام كي الشروع دي يحرر كي لو تجي دور شديد البنات ويا شرع دور شوين سومالي هرم ولهي هدي شرع جاسو سنجر هذا مجرى أو شرع دور شوين بلي هذاك Soomaaliya horta doorasho waxa ugu dambeeyay 1969 sidii loo doorsan yahay sharciyada la haa runtii sharci qurux badan oo qeexan walaha loo isticmaalay laakiin sharciga ma aheyn sharci ku dhisan in dowlad federaal ah dowladeedu sida ay hadda la ogaa hadda la sameeyay sharciga marka doorashada aan ku gelinayeen oo runtii ahna muxuu ahaay إن إمكانياتك أوحوك بدن إيه دور الشد أو هدان أساق اللي هي إسم دور الشد إكلم إن هدى على وضاح أولو شقينو يا واتح دين عاكا لمركا مفير إنو وضا تشيدو قبل هذا عاد كوضان إيه هدى محا دين حيق دون وضا تشيدو اسكدي وربطان إيه هسميسا قدي أهان
قدقو حولي قرش قرش كسو بلا بناي لما كن ايتو دمي طبان كن اتقا الى لما كن الى وقتن يكون صمت كستنو حولي هاي قرش هولاد بل كستنو حولي قرش هولاد تدوات كستنو حولي قرش هولاد معنى كستنو قرش هاسو او كسو عدا او امر هو دياريني او محو اها ان لما دا اقول عادي او بان اكني دات كوردان او بان انها نقطة دولد ها نقطة ها نقطة دولد قبلي دي ها نقطة عنا هنقضوا هي أدها عالمية أحولنا لشقية هنقضان وهنبردنا وصفي عن قرشي سنرمتي لغنا وضقن عي كاسا هنقو شقينا هنقو سعونا هنك شقدين كونسلتيش وضتشي أنا هدي سميني إني وكبح سنة قرشها لكن هدنا مركات وفيرس قرشهنا قرشهنا وحبدا وحاد كوبا يعني وحاوه وشيغا يعني وعي دلين بدن ودلوينها عن سبعين المركة ونوغا من نقلقيبتي وعي دلين ونوغا مركا وتشيدان كده محاكا وحيقا يا مسلينا أنا حفيسة لأن هاي حفيسة قيبو وكالبحا سيال كوميشنر هاي جوغان وحنانا سكرتيريا ضدنا لشقية وشقالي هاي أما أقاسمي أهم أقاسم الجود أهم أقاسم الواحد وحنوغو مهم سن سدح وحودا حدا نوغو مهم سن واحوا اسك جوك تو شقية ما بقى ماني سبب بيبا واحدة ما مرت إيه مارين تي إيه فاينانسي واحدة شقلة واسك جوكتو وحاكل وجرت إن واحد اللي راح يبقي جنت واحد وعقل أنت مركع هذا صفي عن أنا وأبوه من شقارة اللي راح أنا قاعدني واحد تلعب هذا موهري أو هذا أنا قبلني إنه حواي وحرمة وعقل بدن إنه سمي إنه إن أنت وعقل جنت مركع وحين هو قال لها إلا دياري وكروك ممكن وعقل أنت كاسا ديارينا وحرنا وزارة وحبرشة إنا حير في عنا يلان وحرنا هذا إنا قبل لعب إسكولا دي حتى إنا قبل دور شو محيطها محي أنفعي ساعة حق قفك وليها حق الوليها إنا وحدوك محيطها وإجباتك سهر محيطها محو أسر تقول وليها دور شد حقين قاسين ساعة برنام تشيداس وقدون كورنا إسكولات بدروغ لكتو إن ورق لعب ربنا إيوه دكة ساعة وعي قلنين أما وعي قلنين إنه نقدر عد بحي وإستاو ديوان قليان وحيا بال وقبها هي عد بحيها شرودها عد بحيها محي عد بحي ونقناه محي وفودا إنه نادت كبرنا إيه وعي قلن كوين وعي قلن دادك إنه ببرا رجل إنه دورش قلان محايا لدات كانوا دورش ميقانا ما يسمع لكن انتو ذبغن انتي عركتين وحواي واهرة ودن بيسي دورش لين وحيا وبدن وعصبا وصوكر لين مركين عرمها سويس بركاس وكاس واحكلوا آدي بالمحاو واحدة شرع دي جنتا واحدة سين دورش ونبا هو يدي دركي دوا شروع واحكا استمع إلى شرع إيه قانون إيه حير أمرتي شروع وحاجر طب ما يلاحا كلا نور حيرانيين سيد شرع دور شوك وكرت محو أها جيبو إيه بس دستورك أو دور شوك إيه ما يلاحا بدن كليهين سيد لو سوجو دي جنلها وزارة عدالة مكتير محكمة دي تستور إن لسامي ساعي سولة شقية مهين أرما ما يلاحا كلا نور حيران تعمر إن لدبا قلا أو لا لسعود أو سيء سورو قلي هيد دادك كشقية مها إنا هل إيه حاجر حيرا بدن شروع وصاعدي بدن أبدو إنه صاعري وأحكو لقن كدور الشدة حابب كل واحد نقطعي يعني حسبيد حابب كي نقطعي الأرماع صلوا عاد وترى بدن أيقون إلى صاعري أبدو كي ما كل واحد يسدد يتبان كحب وحن صاعرينا إلى صار ما يستجمع هذه إلى هاد المشروع لاسي يوم واحد كلامك وحيد يعني أنا هو جلنت أو أرميه دور الشدة وكشقين يس وحأقول إيه هاد إيه بلاده oo hadda ay bilaabay oo ay daraasad ku sameysay habka noolaha boone aan ku sameyn karno inaan diiwaan gelin oo bixiyaasha halka jurnaalka ee biometric oo indhihii iyo farti iyo wixii soo socda jira mid xaanshi iyo qalinaha jira mid islaamaanta la soo dooranayo qofka la diiwaan gelinayo jira mid ka hor la diiwaan gelinayo kiin oo ugu haboon anaga oo adeegsan oo aan la wacyi dhigayno wadamada sidee ma kala burburka xun ku soo dhacay hababka isticmaaleen iyo kii u wanaagsana oo ku sameynay daraasad oo runtii ahaanta sameynaba daraasadaasi iyo sinaa marka hore loogu socon lahaa loo sameyn lahaa diiwaangelinta socod biha waaxdaasi iyadana saasi jirta xoog ulaha qayb kale aada u xoog badan waxaa waa qaybta diiwaangelinta xisbiyada oo iyadana shaqadeedii marata hadda si ku meel gaar ah xisbiyada diiwaangelinta waa tahay aada loo maatanta gudoomiye waayahay dhinaca telefoonada fiirinaynaa
doorashooyinka aan qeexi doono sida doorashada loo sameynayo habka ay noqonayso
ii deegaan doorashada sida ay noqonayso sharciga doorashooyinka sheegaya waa arrin wada tashi aada ugu baahan laga shaqeeyo si technicala aada looga fakaro kabacdina madaxdu ay go-aan siyaasadeed ay kasoo gaarto ayagoo raba inay go-aan siyaasadeed kasoo gaaraan waaye waa u furan tahay dadweyne oo dhan hadda inay ka fakaraan inay soo gudbiyaan sida ay u fakarayaan bal doorashada sida ay u dhici karto ana waxaa rabnaa doorasho qof iyo cod ah oo soomaaliya oo dhan ka dhacdo oo xaq ku timaada siday ku imaan karta marka sharcigaas doorashada oo la diyaarinayo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay u filan tahay inay fikradahooda iyo aqoontooda ay kasoo dhiibtaan si ay ugu suura gasho dadka diyaarinaya in ay helaan runtii waxyaabalaga maarmaan oo loo baahan yahay in ay helaan laakiin mid ogow dastuurkeena wuxuu dhigayaa doorasho hal qof iyo hal cod ah in la qabanayo doorashadaasoo ku dhisnaan doonto xisbiyada siyaasadda xisbiyada tirada badan ee siyaasadeed oo ku dhisan marka kaas ah saldhig u ah marka laakiin noocyada doorashadu waa tiro badan yihiin habka degaaneed ee doorasho loo sameeyan way tiro badan yihiin kuwa noogu fiican oo noogu haboon oo maanta ummadeenu isku raaci karto inaan kaa soo dhex baxno waaye hadii ilaahay raa su-aasha kale maxamed koonfur afrika koonfur afrika wuxuu u weydiiyey inay tahay horta midda dambe waxay ahayd waqooyi iyo koonfur inay soomaali kale ahayd doorashaduna siday ka noqon doontaa waqooyi iyo koonfur waqooyi iyo koonfur arrimaha ka dhexeeya oo la rabay in laga heshiiyo doorashada keliya ma aha waa arrimo badan masiir siyaasadeed waaye wadahadaladiina saa hadda la socotiin waa bilaawdeen waana bilaabanayaan waana la socodsiinayaa wadahadaladaas wixii kasoo baxaana noo noqon doona annaka saldhig aan ku shaqeyno ka hor waxba ma ka sheegi karno laakiin sida noo qorshaysa waxaa waaye soomaaliya oo dhan inay doorasho ka dhacdo howl aada u ballaaran waayo oo aada u weyn saa hore u sheegay mar kasta waa la madli jiray ma dhicin wuxuuna mar kasta waa laga cabsanaa haddii aan la bilaabin haddii lagu jiro lama qaban karo lama qaban karo lama bilaabi karo hadda goormee la bilaabaa waayo si barafkaas derbiga ah oo loo jebiyo oo waxaan ma bilaaban karaan ma dhici karaan loo jebiyo waa inaan ku dhaqaaqnaa oo aan bilaabnaa meesheena gaarsiisaba qaladka waxbaa lagu saxaa laakiin waa in la bilaabaa ilaa carta inaan taagtaagnaana ma aha lama bilaabi karo saddex sano ah ka harsan doorashadii saddexdaas sano wax badanaa la qaban karaa oo weyn oo tilaabo tilaabo loo qaban karaa marka waa inaan bilaabnaa meesheena gaarsiisa aan aragno loo qabanaa dowladii hore madaxweynihii dowladii hore wuxuu saxeexay sharciga wuxuu i weydiiyey maxamed xasan aasna su-aal i weydiiyey wuxuu yihi haddii idiin suuroobi weyso oo carqalada ay yimaadaan madaxda nafteeda ay ku hor yimaadaan qorsho kale ma leedihin annaga wax qorsho kale ma lihin markaad istaraatiijiye samaynaysid qorsho samaynaysid ma samaysanaysid blaa e iyo balaan b waxaawaaye halaad samaynaya halkaasna waa inuu ku socta waana inuu kuu hirgalaa dadka aan isku hadlaynaynana markay madaxdu ay ka biyo diido dadka aan isku hadlaynayna oo shaqadaan inay nala qabtaan ay tahay oo runta ka sheegaan waa dadweynaha waa adinkoo kaleeta in laga hadlo soomaaliya inay u baahan tahay doorasho hal qof iyo hal cod ah lana bilaabay ee aan laga cabsanin marka dadka aan gaashaan ay garab ka dhiganayn waa shacbiga soomaaliyeed inay arintaas ayagay dan u tahay inay dantooda ka hadlaan marka waxaa jiray sharcigii axsaabta oo hore loo saxeexay dowladii hore dabcan marka sharcigaas hadda ma shaqeeyaa oo ma dhaqan gala sharcigii axsaabta sharcigaas haduu usan shaqeynayn uusan dhaqan gelin haddaba ma aa ilaa 7 xisbi ma diiwaangeliyeen haddana kuwo kale ay soo socdaan ma aanaan diiwaangeliyeen ma diiwaangelinayn xafiiskii diiwaangelinta ah si toosa u shaqeeya sharcigaasuna ku shaqeeya sharcigaas la-aantiis maba soo gasheen in xisbiya la diiwaangeliyo waay hadda xisbiyada laftigooda dhinaca kale markaa fiirino hab oo aa umalaysid in si kumeelgaar oo kale loo diiwaangeliyo ayay u muuqtay marka goormee xisbiyada u furnaanaysaa inay noqdaan xisbiyo sharciga naftiisaa sheegaya shuruuduu kale sheegaya shuruudo ah diiwaangelinta aan joogtada ahayn ee kumeelgaarka ah iyo diiwaangelinta rasmiga ah diiwaangelinta aan rasmiga ahayn oo joogtada ahayn oo kumeelgaarka ah waxaa waxyaaba aasaasiya laga rabaa xisbiga shuruucdiisii xisbiga guddigiisii dhexe xisbiga goobtii uu shiray oo ugu horeysa uu go-aankan qaato saxiixan xisbiga calaamadihiisa sida ay kalyihiin xisbiga yaa gudoomiye ka ah xisbiga waxaas guuda laga rabaa taas markuu keeno oo laga gudoomo waxaa loo uusaxo
sharcigiisa iyo kulli urkeen oo laga soco waxaa loo aqoonsanaa inuu yahay xisbi si ku meel gaara u diiwaangelsan. Waxay u suuragelinay arintaas magacaas iyo calaamadaas iyo dastuurkaas inaan cid kale qaadan karin oo aysan samaysan karin. Kadib wuxuu u gudbaa marka inuu dokumenti aada u tiro badan jira oo inuu soo diyaariyey ay tahay iyo shuruudo aada u tiro badan oo inuu soo diyaariyey ay tahay si uu ku noqdo xisbi ku meel gaara. Waxayna u furan tahay uu isdiiwaan gelin karaa oo ilaa xisbi ku meel rasmi ah uu isu diiwaan gelin karaa marka ay lix bilood ka dhiman tahay doorashada. Lix bilood hadday hal maalin dhaafto xisbigaas lama diiwaan gelinayo. Marka shuruudo badan gobolladii inuu tago 9 gobol oo 18 gobol inuu iska soo diiwaan geliyo ilaa 10 kun oo codbixiye inuu leeyahay arrimahaas oo dhan laga sugaa haddii ilaahay labadaas qaybood ay kala tahay. Aad u mahadsan tahay waaye. Daawadaha khadka ku jira hadda haddii uu maqlayo daawadahaas. Halow. Asalaamu calaykum. Walaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhow magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Waa Cabdiqani oo jooga dalka Jarmalka. Guddoomiyaha doorashada waan salaamayaa marka hore istiiga dhammaan maxalimeeray. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sidaan ognahay Soomaaliya qaybta koonfureed gobollo ka mid ah waxaa maamulo nimankan sharwadayaasha ah yacni haysta dadaa ku nool sidee bay doorasho ugu qabsoomi kartaa dowladda maxaa ugu qorshaysan macnaha doorashooyinka maxaa ugu qorshaysan mustaqbalka sidee doorashada ugu qaybgeli karaan. Waxaan jeclahay su-aasha kale in la weydiiyey haddii doorasho qabsami weyso maxaa baleen b u ah oo yacni doorashadii dowladdii ka horreysa qabatay dad baneed yacni ay soo qabatay maxaa ayaga baleen b u ah haddii doorasho qof cod iyo qof one man one vote ay gaari weyso. Marka waxaan u rajeynaynaa guulaa u rajeynaynaa laba goor waxaan rajeynaynaa inaa qof iyo cod gaarto taasaan ku haweyna. Way waa mahadsan tahay aad baa masada Cabdiqani oo Jarmalka. Cabdi aada u mahadsan tahay. Horta horeeto doorashada waxaa ogaataa adduunka kama degsana muxuu ahay nidaam la leeyahay hadday doorashadu saas noqon weyso doorashadaas ma jirto oo wax la ilaaliyo xuquuqda aadamahaas oo lama ilaaliyo lama yiraas xuquuqdu waa intaas haddii laga baxana dembiyaa dhacay. Doorashada horta saas ma aha. Doorashada waxa waaye hadba xaaladda dalkaas uu ku sugan yahay ee la jaanqaadaysaa ay ku soconaysaa ay la soconaysaa waxaana ku xirnaan doontaa ha iri markii horeeto sharciga doorashooyinka sidii loo wajaho waana xisbiyo nidaam xisbiyo waa xisbiga kasoo qaada xisbiga x la yiraahdo wuxuu ka furan yahay Boosaaso wuxuu ka furan yahay Kismaayo wuxuu ka furan yahay Beledweyne wuxuu ka furan yahay Buulaxaawo wuxuu ka furan yahay Xamar wuxuu ka furan yahay Hobyo wuxuu ka furan yahay Bandarbeela meel kasta oo Soomaaliya meel kasta oo Soomaaliya ku furnaana xisbigaas. Waxa la tirin doonana waa xisbigaas codadkiisa waaye waa nidaamyada nidaam ka mid ah waxaa la tirinayaa xisbiga codadkiisa la tirinaa laakiin lama tirinaya xisbigaasinto degme hebel meeqa codu ka helay iyo magaalo hebel meeqa codu ka helay lama tirinaya laakiin xisbiga codadkiisa la tirinaa codadkiisuna wuxuu u qaybsanayaa marka musharaxiintiisi wuu u kala qaybsanaya musharaxiintaasaa la rabaa marka sidii loogu habeyn lahaa beelaha Soomaaliya degan siday u kala qaadanayaan siday u kala noqonayaan taas waa step kale waaye teeda kale waxaa ogaataa xataa haddii 5 milyan oo qof oo Soomaali ay isdiiwaan gelisay inay codayso 5 ma wada codaynayaan. Qofku ikhtiyaar uu leeyahay waajib saaran waa inuu codeeyo laakiin haddana ikhtiyaar uu leeyahay inuu codeeyo in kaleeto. Waxaa kasoo qaadataa Kenya 19 milyan aa la diiwaan geliyay haddana inta uu ku joogo Moy muxuu ahaa Uhuru Kenyatta wuxuu madaxweyne ku yahay wax ka yar 6 milyan oo cod aawo 19 milyan ikhtiyaar uu qofka leeyahay waaye inta ugu badanna waa la gaarsiinaa dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan
dowladdana muxuu ahay siyaasadeeda wayba ku caddaysay in muxuu nabadgelyo buuxda la gaari doono waqtigaaseyta oo tuulo kasta iyo degmo kasta ay noo suurogeli doonto ilaah idinkiisa inaan tagno balaan bii wax la yidhaahna maba jiraba annaga qorsheheennu waa doorasho hal qof iyo hal cod waana noo caddahay in la qaban karo waxaa aad noogu sii caddaysana hadda wadatashiyadii aan degaanada soomaaliyeed la soo yeelanay siday dadka soomaaliyeed diyaar ugu yihiin ay u rabaan doorasho in la galo geesinimo buuxdii arrintaas na sii gelisay intii aan meeshii aan joogno ka fog ayna gaarsiisay runtii oo aadan u hubaysanahay hadda gudoomiye waaye meeqa nooc doorasho dabcan dunida doorashooyin badan ku jira oo dalal badan mataqaanaa sida soomaaliya soo marana ee doorashooyin baa ka dhacay marka meelo oo aada u tagteen kor joogto oo kale oo aada soo aragteen doorashooyinka ka dhacay oo aada isleedihiin soomaaliya doorashadan ayay u baahan tahay ma jirtaa daraasad badanaan samaynay ama inaan tagnay ama inaan akrinay oo ka doodnay oo shirar ka yeelanay waxaa noo yimaadeen aqoonyahano badanaa noo yimaadeen oo wadamo badan oo annaka naga sii daran ka shaqeeyey waxaa noo soo baxday kuwo badan oo hadda doorasho ka dhacday inay naga dhibaato badnaayeen naga cuslaayeen haddana ay suuro gashay inay doorasho ka dhacdo taasaana annaka runtii nagu qancisay in maanta soomaaliya geli karta doorasho hal qof iyo hal cod taasaan ugu qanacsay horaan usoo aragnay waana darisnay way dhowaan waxaa la kulantay guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir wax la xiriira doorashooyinka la rabo in gobolka banaadir mustaqbalka ay ka dhacaan ayaana laga hadlay muxuu ahaa kulankiina muhiimadiisa ugu weyn kulankeena muhiimadiisa ugu weyn wuxuu ahaa sida aan ula soo kulanay madaxda qaranka ee istaydiyada waxaan la soo kulanay madaxdii puntland waxaan la soo kulanay madaxdii southwest madaxweynayaashooda kulli waxaan la kulanay madaxweynaha jubbaland waxaan la kulanay madaxweynihii hirshabeelle galmudug madaxda sidaa waxaan kala shiraynay habka aan wada tashiga u samayn karno iyo habka aan uga gudbi karno nidaamkan doorashadan qabaaliga ah ee aan uga gudbi karno doorashada hal qof iyo hal cod gobolka banaadirna wuxuu ka mid yahay meelaha ummadda dadka soomaaliyeed ugu tiro badan ay ku nool yihiin waxaan ka wada tashanay habkii aan wada tashigaas u samayn lahayn iyo habkii aan uga wada shaqayn lahayn doorashadaasito halka qof iyo halka cod ah guddi ahaan marka rajo intay la-eg ayaad ka qabtaan in doorashooyin qof cod soomaaliya ay ka dhacaan 2020 rajo waynaan ka qabnaa waxyaabaha ugu dhibaato badan ama caqabadaha doorashada hakin karana waxaa ka mid a kuwa horta caqabada dhaqaalaha oo doorasho waa wax aad qaali u ah lacag aada u tiro badanaa ku baxda annaka plan ahaan qorshaheena waxaan qiyaasnay in ay ku baxayso $130 million oo dollar inay ku baxayso doorashada 2020-ka sidii lagu heli lahaa marka lacagtaaseeta oo ah waxay tahay muxuu ahay haddii la waayo waa caqabad inaan ka shaqeyno waayo sidii lagu heli lahaa ififaalaha hadda noo soo baxaayna runtii aaday u fiican yihiin sababtoo ah dowladdeena intii aan ku aadinay sanadkan 2018 inay bixiyaan $80 million way bixiyeen way ogolaadeen waa figures ahaan waa noo yaalaa waa jiraa waxay ku xirnaan doontaa un sida dhaqaale loo helo waa ififaale aada u qurxoon hay-adaha caalamiga ayagana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa oo weydiisan doonaa waxa aan ka rabnay iyo inta ay naga bixinayaan iyo qarashkaas si ay uga qayb qaadanayaan meesha kaloo weyn oo aan rajada ka leenahay waxaa waaye si aan uga baxno nidaamkan 4.5-ka iyo qabaliga ah ummadda soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhaqaalahaas waa dhaqaale ay ka qayb qaadan karaan waa dhaqaale ay isku xorayn karaan waa dhaqaale ay ku suurogeli karaan inay waddanka ay doorasho ka dhacdo marka soomaali weynna waa ka sugeynaa sida ay noo kaalmaan marka dhaqaaluhu waa caqabadaha caqabad ka mid ah midda kale waa nabadgelyada waa in doorashada lagu qabtaa si nabad ah in loo qabtaa hay-adaha dowladda ee nabadgelyada qaabilsan iyo ummadda soomaaliyeed oo wada jiran waa inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyadaasito oo aan ku shaqeynaa midda ugu weyn oo ugu muhiimsan oo caqabad noqon karta waxaa waaye rabitaanka dadka iyo madaxdooda haddii madaxdii ay ku heshiin weyso nidaam siyaasadeed oo doorashada aan ku galno ayadana caqabad kaley noqonaysaa marka ayadana waxaan ka shaqeynaynaa taasna si fiican in loo dirso habka doorashada aan u rabno qaabka uu noqonayo nidaamka uu noqonayo kadibna lagala tashto madaxda
ويقولوا لي فكرتهم كسر فيها كذا ربطتها وحده ولا حبايبي واي من كستو دور شدا مدو صدح سنة عايك حرسن تحدنا سنة تنقوكم إياه سبيل تنقوكم بلوغا وديقا محا أقرشا سنة سنة كان أفريو أفريس سنة كان هاد هورينا وكو مشا دي عرمها شروع لغن إنا إسكالما ينو أم صوكو نو وح شرعي أعرسن نو نو حرسن وليب إنت بدا محا أقرشا لنا إلا سنة كبرتاميه سجون أم جولاي أن صوك لما يسترنو إن آن ديارنا وعي قلنتي لأن أودك وعي قلنتي إن آن ديارنا إن آن ديارنا هبكي آن أديوان قلن لهين قبي حياشن إن آن إسكال إسكال ميسترنا حسبية دا إيو ندار كولا إنتا سانو قرشيسن شاقه آدو سانو قرشيسن سانو كان شاقه لان حدانا سانو كان سيديد إيطوبان كان آنا شاقوين كاس قرانين وحاوه كوما فكري كرن إنان دورشو لأدنا وايا مركا قد إحان مديم وغطا daraasada asameeyeen markii la aafirsiin in dadku aad u fahmeen doorashada macnaheeda macnaha doorasho in dalka uu gaaro dadka hadda markaa tagna dadku waa aware waxa laakiin waxa dhiman fahmid badan markii shaqada la galay habkii lagu galay waxa looga baahanyahay waxa la qabanayay mas'uuliyadooda waxay tahay in waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo inaan ka shaqeyno ay tahay marka wada shaqeynayna subaysa وقت إن كفى إلي سنة سويس أو ساعات ساعات دقيقة دقيقة إن كفى إلي سنة سئن أسر جلنا وحنا آن سنة أنا بلن قعدنا أمد سئن أسر جلنا وإنا شق ذا آمنا وإنا انقبلنا خوش وعي جدي كمرك وادي جدوم يا أطاي دتوينا سوماليات يلا ربنا مستقبلك إن يجو أي دورتان ماذا حدودي بحاء جدي وكرة لنا يا دتوينا dadweynaha waxaan kula talay waxaan kula talay markii ugu horeysay waxaan u sheegaynaa dadweynaha in magaalada madaxyada inaan ka furi doono xafiisyo oo gudiga doorashada ah xafiisyadaas waxa u yeelayna waxa u sii dhawaanayna shacabiga u sii dhawaanayna in shaqadeena ku bilaabayna waxaan kula talinaa marka in ay u diyaar garoobaan shaqadaas inay nala shaqeeyaan inay daraasad wax nagala sameeyaan inay fikradahooda naga soo dhargeeyaan oo na soo cabsiyaan si aan iskugu duulo oo wixii nuxura oo howlgal lagu qaban kara aan aruurino waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa inay naga caawiyaan wuxuu ahay dhanka dhaqaalaha culus ee la rabay in doorashadaas lagu qabto waxaan kaloo dadka u sheegaa oo ugu weyn degaan kasta inay nabadgelyadooda ayaga ka shaqeeyaan ciidamada iyo muxuu ahaa hay-adaha nabadda ka shaqeeya keligood waxba ma qaban karaan haddaan dadka deegaanka iyo shacabiga deegaankaas degan ay la shaqeynayaan marka deegaan kasta dadka degan ay deegaankooda nabadgelyadiisu ka shaqeeyaan si ay noogu suura gasho inaan doorashada sameyno waa tahay annagoo qeybihii dambe ku jirna markaa fiirisid gudoomiye doorashooyinka meelo badanaa dabcan oo deegaamo badanaa laga sameyn doono oo dalka soomaaliya marka hadda maadaama xarunta ugu weyn ay tahay caasimada gudigu ma leeyahay meelo dadka ay kusoo gudbiyaan talooyinkooda ama cabashooyin haddii ay jiraan xataa waa naga dhaxnay waxaan sameynaynaa xafiisyo bishan februari ba haddii ilaahay idmo xafiisyadaas waxay noqon doonaan xafiisyada u sii dhow dadkii ay kala soo xiriiri doonaan wax kasta ee u baahdaan xaruntana waa ka sameyn doonaa xafiiska aruurinta muxuu ahaay talooyinka iyo cabashooyinka dadweynaha waa ka sameynaynaa waya marka ugu dambeysa marka maxaa fariin oo maanta u jeedinaysaa sha walaa fariinta waa horena waa u jeediyay ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ilaa iyo labadii kun waxaan laheen doorashaan qabsanaynaa waa soo socona waa soo gurguurinay maanta meeshaana soo gaarna waa soo dhoweynay doorashadaas inaan qabano annagaynu ku xiran tahay ummadda soomaaliyeeda ku xiran tahay gudiga doorashada ku xiran tahay mas-uuliyiinta qaranka ay kusii xiran tahay waxaan soo jeedinaa inaan si fiican u wada shaqeyno waxaan soo jeedinaa inaan isku taageerno inay shaqadaas ay suuro gasho waxaan ummadda u soo jeedinaa meel kastay joogaan sidaan hore u sheegay qof kasta meesha uu joogo deegaankiisa inuu ka shaqeeyo nabadgelyadiisa si ay ugu suura gasho inuu nolol qiimo leh uu helo nolol tan ka duwan inuu helo si ay noogu suura gasho inaan adduunka la jaanqaadno haddii ilaahay yidhaahdo waxaan ka codsanaynaa wax allaana wixii ay fakerahayaan oo wanaaga inay nagala soo xiriiraan ay noo soo sheegaan waxaan markaa shaqooyinka aan galaynana inay si fiican aan u wada shaqeyno oo wada socono
aad baad umahadsan tahay waaye, aad baad umahadsan tahay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yaray oo maanta igala qayb gelaysay barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka iyo sidoo kale radio Muqdisho oo codka jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiye, mar kale aad baad umahadsan tahay oo kaaga mahadcelinayna waqtigaaga. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadkana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamij kale aan ku kulmi doono dhammaan daawadayaashii dhegaystayaasha, waxaan kaaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.